معاها كما جرال وزير الدولة هي مدحت السر وزارة كصعدة سيدو قلي هي مرتي شرف خدمان رنتي أنا شرف وين أي نوت هاي هي فرحت إن ما أنت هل كان عمر أيو أخنتي لبعض شرعية الشركات ما هندس شرعيات الشركات وحانا ما هب بلارن كنتي أنا وعلينا جدية أقل في السنة كأوقا بيشان دقالها كان أحسيها ورشدها دالحيز كا هي إسقاط سينتا ومضحو يهاي السنتر عبد أحمد بحلو هي حبناها جدية دمان رنتي شقاء دوبالارن أي صوغتين ولا شقين دوبالارن وزارة رنتي وكالة سمايين شرعياني سيدي لوتر حام بحلها مهمة وشرعياني أولي يهي دالكينا رنتي معها من نغاقرسون و هذا السنتر محدين أيام محوها إنه شرعي آدو صوت داهي وارنتي شرعي أهمية آدو بلار رمانتين واندرين سنهي وحان رجينا يا بضبضة السنتر هذا محوها الحمد لله دان من مد عن وجوابه أيضا محوها شرعي بانكي وزارة ده هي دمان مسؤولين تينا هل كان يكون سويين لكن وحنا سلايا هاي قوة كمدة هدان جود مر كنتي عن قصة مايو سنة المحدين شر على الجامعة وحال مرينا وحوكا هلا الشركة ده أجانب تاع دل كان قصة عن قوة صار شر الدرو كنتي أي غفور بول سوماليا أي مانتا أي أمو قطو كنتي دولة فدرالكا أرنتاز هذا يسقى حل سارتي وأنا أرين شرعي ما هن هنتي شرعي والسودة الشركة هاس إن وزارتها كلا دوان جناسية يا مالية دا يا حفيزك رئيس الوزراء يا دمان تود وحا لقى هول قال إن دوان قال رسمي لقى هلو والديوان قال يقاب كيو شقيان شركتها كهول قرا دلك قارهان كوا جنبي قا رنتي أرنتها سنة وربحنتي دي هدا وي صور دماتي وحانا فيلينا إن شاء الله بإذن الله الكريم إن طلاباتي وها بورد كل محوها رنتي لقا قاد دونا وقتي دا صور صورتا إذا قولها وزير دا لو صور بندقى وربحنتي وقدم بيسي كمبنياش أما عنشور هو يكون بعدين أو هنتدوا يكون بعدي أما شغالها سدد بنو المحوها الشرع عن وافق سنة وقرتها مكارين تاس وأرين ودجرة أما عنشور هو يكون بعدين أما حتى أن ودن كبا وزارة جناس يجارها نكدي وانقشانين مركب وحانس لا يا هاي الشرع ومد جود إن هذا هدي الشرع عن ونومي المرة أيها محا وحيلتها هاي إنه رمان وذا قبضوا الشركة ده كما كوا جنبيا يكوا كذلك كهول قرادة مانتود مركا وحان رجينا إن شرعه هدو نقض الشرع بار أقل كسرنا هو أنسحيه مدحوينه هنا وكسو سارو بولوتينو في شال السنة كنتون سردمان إن كبعد اللوغ تدوان الشرع سوسيد وكس ميل مركو نقلها هذا إنت كوه الرئيسان ويحي لغبان كرايا لغبانا سوتو الشركة ده هدالك هو الديوان قليا سنة شنالة نوال ديوان قليا سي مامور قبالاتنا سيدو قليا أما دولة قبالاتنا حبناكا دولة فترال كنا أيقونا آدي إسكا حلقا من أي ديوان قليا مركا وحان اسخدا إن الشركة ده سي من مدها القوة الله قطبه إن من مدها عنا أنتو هادنا شركة أجنبية رخصد مسينو أنقون أغان استاتيس كيدا حالة دا يكون سبنتا وحاوي حفيز كيدا أنقون أغان إني عنشور الدلورة هاي إني إسكب بحسي إني كمبلاي سوادنا كوتاي مركا تلابا دا سنة وحاوي نمامرو نحوها هدي صدو انتان ريجيستريشن حفي صدو دنوال لغوتاقا ميرو دنوال لغوتاقا دينيتنا والسيا شغادا سنوامن صعود
waxaan maleynaa senator samsam qodobka 104aad waxaan maleynaa inay ku dartay meel ay leedahay howlo ha laga dhigo howlo ganacsi iyadoo inaysan culays lahayn kulli sharciga ayaan u eegi doonaa sharci yaqaanka iyo dhammaan wasaaraddu waxay ka qabto arrimaha senator xuseen runtii arrimo isaguna sidoo kale aada ayuu u faahfaahiyo xagga diiwaangelinta oo senator xujaalana uu ka hadlay waxaa weeye sharcigaani horta dhammaan wuxuu waxtar u yahay soomaaliya ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer maamul goboleed marka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay hadda juhdi badan ay u gashay kuna howlan tahay in sharciga diiwaangelinta waddanku uu noqdo mid isku mid ah oo weliba ah digital online registration weliba keliya ma ahaane si looga baxo maxaa la jiray arrimaha ganacsiga waddankeennu sidaad ogtihiin wuxuu xagga ganacsiga fududayntiisa ama ease of doing business waxa la yidhaahdo ugu jiraa 194 waa waddanka ugu hooseeya markii ugu horreysay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay u howlgashay hadda maba la samayn jirin waddamada tirsan kama mid ahayn marka waxaanu howlgalnay in sarfeyga la buuxiyo sanadka ama assessmentga lagu sameeyo inaan markii ugu horreysay aan u gudbino runtii talabadii koowaad ayaan bilownay si taasay u fududaato waxyaabaha kale kabaaya oo wasaaraddu ay ku howlan tahay waxaa ka mid ah in sidoo kale xagga diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga ama ha noqoto kuwa wadaniga ama kuwa ajnabiga ha noqotay inay ku qaataan shahaadooyinkooda iyo muxuu ahaa qaabkay wax u buuxinayaan inay ayagoo jooga goobahooda shaqo marka arrintaasna waxaa weeye waa diyaar waxa keliya la sugaayo waa sharcigan oo muxuu baarlamaan idinkuna aada ansixisiin madaxweynuhuna uu saxiixo wixii ka dambeeya waxaan sugaynaa goboladana sidoo kale ama dowlad goboleedada sidoo kale ayaa diyaar loo leeyahay in laga bilaabo marka waddanku wuxuu noqonayaa system isku mid ah oo qofka soomaaliga meesha u joogo uu ku buuxinayo wixii kale oo brotocola oo sharcigu waxay ku xiran tahay in waddanku shuruuc uu ka yeesho ganacsiga ma waxaa qofku ma labadu iska diiwaangelinaa ma midaa ku filan arrimahaas waa arrimo noo dhiman oo muxuu ahaa wixii aan sharciga ka berigu uusan qeexin waxaan u malaynaa shuruucda dalka oo ganacsiga looga hadlaayo oo waxbarashada looga hadlaayo oo looga hadlaayo maaliyadda looga hadlaayo ayay ku xiraan doonaan iyo dastuurka guud ee dalka laakiin diiwaangelinta waxaa weeye waa isku waafaqsannahay annaga iyo muxuu ahaa wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha in si midaysan loo diiwaangeliyo kambaniyaasha dhammaantood arrinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ma waxay ku taallaa muqdisho keliya ka howlgashaa runtii taas waxaan u malaynaa rugta ganacsiga warshaduhu runtii ama ganacsada soomaaliyeed waxay soo shaqaynayeen waqti aada u adag ganacsigu xuduud ma lahayn gobolka gobol ayuu gudbaayo nooc walbuu noqdo dalka soomaaliya waxyaabaha keliya oo muxuu ahaa waddanka aan laga taaban oo dagaaladii aysan aada u dhexgelin ayuu ahaa oo qofka soomaaliga halkuu rabo ka ganacsan karo meeshuu rabo tegi karo marka rugta ganacsiga waxaan qiyaasaa ama sida annagu aan xogaa ku hayno wax badan waa ka dhiman yihiin oo runtii horumarka waddanka ayaa ay ku xiran tahay iyada nafteedu muxuu ahaa rugtu sidii ku horumari lahayd laakiin hadda way ka shaqaysaa soomaaliya inteeda badan ama maamul dowladeedyada aan leenahay maamul goboleedyada aan leenahay waddan ka dhiba hadday noqon lahayd puntland hadday noqon lahayd koonfur galbeed hadday noqon lahayd hirshabeelle galmudug intaba xubno ayaa u jooga oo ka mid ah xataa waddamada soomaaliya xiriirada ganacsi ay la leedahay sida turkiga masar waxaan umaleynaa meelahaas inta badan inay joogaan meelihii laga maarmaan ay tahay inay ku leedahay xubno ganacsi waxaan umaleynaa insha allahu biidnillahi alkarim wixii ka dhiman ama muxuu ahaa wax ma ka dhiman yihiin waxaa weye layskuma hayo sababto sharcigii kambaniyadaba hadda wadnaa isagayaaba hadda aasaasa marka ayaguna sidaasi u dhutinayaan laakiin hadda way ka jiraan oo galmudugna xubnay ka leeyihiin puntland sidaas oo kale
koonfur galbeed sidoo kale marka waxaan u malaynaa taasina inay nagu filan tahay. Waxaan u malaynaa waxaan aada ugu mahadcelinaa xubnahan madaxweyne guddoomiye guddoomiye ku-xigeenno iyo senatarada sharafta leh mar kale iyo golaada inaan aada ugu mahadceliyo xubnihii shaqeeyey. Idinkana waa idin kaga mahadcelinaynaa wada shaqaynteenna annaga runtii ka wasaarad ahaan. Sharcigaana wuxuu noogu jiraa shuruucda ugu muhiimsan oo dalkaanu leeyahay, waana sharcigii koowaad. Waxaa weeye hore waxaa loo ansixiyey oo meelmar u noqday oo hadda shaqadiisa ay bilaabatay sharcigii maalgelinta shisheeye, kanina waa kii labaad ee xagga ganacsiga. Shuruuc badanna waa soo wadnaa. Waxaa kaloo baarlamaanka aqalka hoose noo yaallo sharcigii jaangooynta taya dhowrka oo isaguna muhiimaddiisa leh, oo aad ogtihiin waxaa ka taagan xagga badeecadaha iyo dalkeena wax soo saarkiisa. Marka sharcigan waxaan rajaynaynaa inuu albaabada badan noo furi doono, la-aantiisna ma dhaqaaqi karno, sababtoo ah waxaa weeye waa kii ganacsiga nidaaminayay oo uu ka bilaabinayay. Hadda shirkaddii nidaamkeedii iyo dhismaheedii iyo shirkadihii qaabkay u dhismaayeen iyo qaabkay isku diiwaangelinayeen iyo qaabkii shaqaalaha ay u yeelan lahaayeen iyo shirkadi maxay tahay iyo maxay ka kooban tahay, waxaan rajaynayaa in wax badan la ururiyey, wadatashi ballaaran la yeeshay, dad badan la gaaray Soomaaliya intii loo baahnaa. Hadda markii ugu dambaysana meeshii ugu dambaysay oo ahayd maamul gobolnimada, runtii ayagana halkaas ay isugu soo raaceen inay ku darsadaan contributionkoodii ama aaraadooda ku darsadeen. Marka waxaan rajaynayaa bismillaahi alkariim in aada anagoo idinkoo u mahadsan inaad sharcigan muhiimaddiisa nala dareemi doontaan. Wixii sharciga ama qodoba waxa weeye ama sharciyaqaanka wasaaradda ama guddigii ka soo shaqeeyey oo senatarada ahay ama mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ayaan u daynaa, laakiin waxaan rajaynaa in sharcigan aad noo ansixisaan sida ugu fudud, idinkoo haddana procedurekana raac muxuu maraya iyo qaabkii loogu talagala maraya. Haddana sharcigan inaan baahi weyn aan u qabno in Soomaaliya oo dhan ay wada sugeyso, cid walba oo naga mid aho maanta ganacsi waddankan ku haysato, in haddii uu hirgalo cabsi weyn ay ku abuuri doonto dadka ajnabiga ah ee waddanka aad tiraahdeen waddanka ayay ka howlgalaan si sharci darro ah, inay hataa boorsooyinkooda sii qaadan doonaan mar haddii maqlaan sharcigan baarlamaanku uu ansixiyey. In Soomaali fara badan oo dad badanoo maanta dhaqaalo bixi lahaay oo canshuur bixiyaalah meel walbay joogaanba, haddii sharcigan uu hirgalo inay dhammaantood ay u heelanan doonaan in alxamdulillah ay kumbaraymagareeyaan. Marka insha allahu waxaan wadamo badanoo naga sugaaya, hay-ado badanoo naga sugaaya, intaba adduunkii suuqyo badanoo rabno inaan ka mid noqonno, sida suuqa la yidhaahdo WTO oo ah suuqa ganacsiga adduunka, kan Comesa, kan East Africa, kan Carabta, kan gobolka Horn of Africa, waxaasoo dhan inay ku xiran tahay in sharci ka bani inuu yahay aasaas. Hadda shuruucduna ay badan tahay, waxa la rabo in la qabto ay aada u badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay sharcigan haddii la ansixiyo irdo badan ayuu noo furaa. Aada aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.